السلام عليكم ورال وحن حال كور يودن ان كيغا او سوليغا كو جيرو او سحارونيا ان اوغو غاليو سوليغا سي ان اولا كا اهين ايان اركيا اسيغا iya saxaradii oo godka si galaya jawaabta riyadan waa digniininkaaga ha iska ilaaliya arimaha laga yaabo inay ku soo socdaan meesha saxarada galo qofka ku dhacaya waa qof ku dhacaya dambi aad u weyn waliba dambi la xiriira sumcad xumin marka riyada waxay tilmaamaysaa inuu halis ku dhow yahay oo keeni karta inuu dambi xun galo musquusha ama suuliga saxarada oo aad ugu gashay waa arrin digniin ah oo dambi iyo xumaan tilmaamaysa kuwaas oo soo food saara isaga